xeerar la leeyahay ku xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72aad maxamed abduqaadir maxamed ayaa waxa uu sheegay in hay'adaha iyo shirkadaha ka howlgala gobolka Kiiraan ay waxba u soo kordhin waxa uuna sheegay in xafiisyada ugu waaweyn ay ku yaalaan waxaan aaminsanahay dhibaatada deegaanka inay kow ka yihiin kuwa maanta gurmadka inoo sheegay inay noo fidiyeen kuwa maanta gurmadka asbaab yar marka wax yar ilaahay baa idinku dhaarshay shirkadaha ugu ganacsiga badan soomaaliya ugu lacagta badan balweyne xafiisyay ku leeyihiin beenta miya shirkadaha ugu lacagta badan soomaaliya halkan ayay ku leeyihiin shirkad walba oo ama xawaaladeed ama isgaarsiineedood balweyne ku taalana dakhliga ugu badan muqdisho marka laga tago soomaaliyana balweynaha laga aruuriyaa sanad walba dakhliga ugu badan muqdisho marka laga tago intaa laga aruuriyaa ilaahay baa idin ku dhaarshay hortood iska dhaaf inay bulshada wax u qabtaane xafiisyada deganina hortood waa noocee dhulka ay joogaan waa noocee ma kuwaasaa maanta ka aaminaynaa marka inay noo dhahaan gurmada idin fidinaynaa madaxa idin noqonaynaa tan kale maxaa isku soo aadiyey maxaa isku soo aadiyey in magaalada 12 biloodna ay joogaan bisha biyaha barakacyaasha ee dadka barakacyaana la arka maxaa isku soo wajahay aawa xoolihii dadkan laga qaaday maxay guddi u magacaabi waayeen maxay fatahaad u celi waayeen lacagtan hadda lagu aaminay dadka way ku soo aamini waayeen way ku soo aamini lahaayeen haddii dhiilaan guddi aanahay webiga inaan leexina rabnaa haddii dhiilaan laamiya rabnaa inaan dhisno 12 bilood ma bisha fatahaad bisa la isku arkayaa meeshan 15 November ayay ahayd marka laamaha amniga magaalada Baladweyne ay gacanta ku soo dhigeen shaqsi ganacsada iyo sidoo kale gaari canameyda oo saarnaayeen raashin laga soo aruuriyay bulshada Soomaaliyeed isla markaana loo waday bulshada ku dhibaateysan magaalada Baladweyne ee caasimadda gobolka Kiiraan dhinaca kale mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Kiiraan waxa uu sheegayaa in waxba la gaarsiin dadkii ka barakacay guryahooda isla markaana u barakacay deegaanka Ceel Jaale maanta marka bulshada reer Hiiraan waxaa ku badatay nin waxaa wax la siinayaa marka qadadiisii iyo qureecdiisii ay u diyaarsan tahay ayaa casho loogu daraa marka waxaana laga yaabaa dadka qaar dabkoodii in la shidin 3 maalin 4 maalin hadda mar aan soo maray meeshaan Ceel Jaale maalin dhacdaas ayaan tagay Ceel Jaale markaan soo maray marka waxaan ku arkay dadka marka qaabka wax loo qaybinaa iyo qaabka wax loo bixinaa marka dad marka waxaa jira marka u baahan in la siiyo oo haataa dabkoodii ma taqaanaa oo ka dansiya ilaa dhowr maalin ee dadkii ma taqaanaa ganacsatadii oo la yaqaano oo magaalada ugu caansaneed ayaa boonada la siinayaa boonada ma ganacsataa u baahan mise waxaa u baahan horta qof qaxootee ninkaa ganacsatada e maanta dabkiisa u shidan laakiin ninkaa ma taqaanaa maskiinka ah oo cidna ay u maqneen ceelna ay u qorneen kaasaa ma taqaanaa u baahnaay in la siiyo boonada in laga warhaayo xaaladiisa in la garab qabto xuquuqda koowaad ee la doonayo in la ilaaliyo waa dadka masaakiinta waa dadka ma taqaanaa fuqarada ah waa dadka ma taqaanaa caamada ah waa dadka caamiliinta ah waa dadka danyarta ah waa dadka masaakiinta ah dadkaas ayaa la doonayaa in si fiican ma taqaanaa loo ilaaliyo taasna waxaa ilaalin karo mas-uuliyaddeedana maanta hayo qiyaamahana lagula xisaabtamayaa dhammaan dadka maanta ma taqaanaa dadkaas madaxda weyn waana la isweydiinayaa maalintii yowmul qiyaama kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyatii qof walba oo maanta mas-uul ah wixii ma taqaanaa mas-uuliyaddiisii oo sharaf u gutay ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku karaamaynayo maalinta yowmul qiyaama qofki kaleeto oo asagana ma taqaanaa marka mas-uuliyaddiisii gabay xilkiisii gabay ay ka soo bixi waay waajibaadkii loo idmaday waa maxamed tuuna ciilaaw wararka telefishinka star hargeysa